maxay crypto platformke ugu fiican bitcoin camal xalaal waaye baasaboor hadaa heshay. السلام عليكم سوري بعد صاحبي يا الوحن أخي إبراهيم آدم وحن مقال كان أوجه لي دونا كريبتو كارنس إن واحد جري مقال عن صوص صارني مدة دوبري كهر إن مقال كاسي وحن تايتل كيس كديجي يعني قف مقال كان كفهمي وعيو كريبتو كارنس قرمي أيو فهمايا كدي مقال كاسي واحد جري سؤال فربضن وعد سويدين إنسان أو كسابسن كريبتو muuqaalkan waxaan oga jawaabi doonaa dhammaan su'aalaha aan isleen nahay yani qof kasto ama shakhsi kasto Soomaali uu isweydiinaya markii laga hadlayo cryptocurrency muuqaalkan waxa marti noogu amaanta walaal Zakariye oo nooga jawaabi doono dhammaan su'aalaha aan weydiin doono. Zakariye waxa uu khibrad u leeyahay crypto ilaa muddo 5 sano ah oo ku dhex jiray crypto marka waxaan su'aalo ka weydiin doonaa suuqa crypto qaabka uu u shaqeeyo qofka sidoo u bilaabi karo iyo dhammaan su'aalaha isleen nahay shakhsiga markaasi doonaya inuu crypto bilaabo uu isweydiinaya. Assalaamu alaykum walaal Zakariye soo dhawow. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Ibrahim. oo dhawahay aad ugu maasantahay maanta wada kulankan aan sameyn doono oo dadka ugu faa'iideeno. soo dhawow Zakariye magacaaga iyo maaragtay inta aad ku jirtay crypto yani ilaa muddada crypto ku jirtay experience-da aad u leedahay iyo maaragtay caqabadaha ku soo wajahay iyo bal wax yar nooga faalo insha Allah. ما شاء الله magacayga Zakariya ayaa leedahay suuqan cryptocurrency waxa ku jira muddo 3 sano iyo in ka badan khibrad dheerna waa u leeyahay suuqani taxawaayo marka ku cusub tahay طبعا caqabadooyin ayaa kala kulmaysaa dhanka cilmi ahaan sababtoo ah cilmi kaaf ee uma leedahay waxa laga yaabaa waxyaabo qalkood inaa khaladid waxa seetin waxyaabaha oo steps oo muhiimka ah saa ku bartid qofka waxa loo baahan yahay khaladaad soo sameeyo si khaladaadkiisa uu ka barto marka caqabadooyin badan way jirtaa oo dadku ay waajahdo si fiican waxaan u gudagali doonaa maaragtay su'aalaha aan rabno maanta in aan iska weydiino macnaha cryptocurrency ama aan doonaa in aan ka weydiiyo si maaragtay dadka aan oga xaqabtirno ama ay maaragtay u fahmaan ama caqabadaha ay isla yihiin ama caqabadaasi jirtaa ama ay jirtaa maaragtay sideed u bilaabi kartaa yani su'aalo far badan oo isweydiinayaan aan jiro marka su'aasha ugu horeyso aan rabo inaan ku weydiiyo horta waa maxay cryptocurrency yani waa maxay cryptocurrency ما شاء الله سؤال في عن واير إن أنت خفك مركي كو أو كريبتو كرنسي أو دجاه كم خلا سؤال كو سويدنا وحاي محيط هاي كريبتو كرنسي أداء أو إذا أنكو شيء وحواي والعجو أو ديجيتال ما هو حتى وكرتيد ما هو أو مال أكسو جذا كرتيد أو كعنت أكسو خبز كرتيد وحواي العجودين أو ديجيتال هان أتكو جذا كرتيد سفيان marka farqiga u dhaxeeya lacagaha dawladooyinka oo loo yaqaan fiat-ka waxa way sida dollarka camal waxa way qiime leedahay warqad waay midkan waxa way marka digital waay waxa ku jiraan internetka si fiican marka waa sida heerka security-ga marka maadaama waxaan yihiin wax internetka ku jira internetkana maaragtay uu yahay meel maaragtay yani qof kasto oo maaragtay access u helayo ama uu maaragtay oo access gareyn karo marka maadaama waxaan ay digital yihiin qaabka security-gooda iyo qaabkii maaragtay halkaas qaabkay u shaqeeyaan bal wax yar nooga sharax. Okay, security aan ka saarno horta laba jirto security oo dhanka oo blockchain iyo cryptocurrency-ga tusaalahan bitcoin ma la jabsan karaa taasay tahay su'aasha mayo jawaab mayo waaye sababta bitcoin waxay isticmaalaan cryptography waa adag tahay macnaha in lagu jabsado dadka hackers dad badan ay isku dayay inay cryptocurrency blockchain iyo waxa ay inay ku dheelaan wax ay ka bedelaan blockchain wuxuu samaysan yahay nidaam oo macnaha oo wax laga bedeli karin oo la jabsan karin hadaa u imaano qaybta kale oo ah qofka oo user-ka ah waa aniga iyo adiga maanta hadaa akoon aan leenahay oo website-ooyin khalad ah aan ku xirno ama password easy uu yahay marka sidoo kale su'aashaas waa u imaan doonaa waa mahadsantahay Zakariye marka hadda su'aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay meeqa wado ayaa lacag looga sameyn karaa marka cryptocurrency yani maadaama ay tahay wax suuq lacag laga sameyn karo ama lacag aan la taaban karin haddana waxaa jirto wado looga sameyn karo lacag la taaban karo sida in lacag dollar aad samaysid oo kale yani qaab wado noocee ah ama qaab noocee ayaa lacag looga sameyn karaa marka cryptocurrency runaan qaabooyin badan ayaa jira oo suuqan lacag loogu sameyn karo ama trader inaan naqatido waxaad gadatid
markuu waxaas wax yar sicirkiisa uu kaco aad iska gedid saas faa'iido ayaa ku sameysay ama haddii kale inaad naqatid qof oo investor ah wax inaad gadatid aad muddo dheer aad sugtid sidoo kale waxaa jira siyaabooyin kale oo lacag loogu sameeyo waxaa kamid ah airdrops waxa loo yaqaano waxa waaye marka shirkadooyinka intay coinkooda ay suuqa soo gelinin waxay leedahay marka shaqooyin yaryar ayaa lagu diraa ama social fi ahaado si social media like iyo retweet iyo waxaas ugu sameyn lahayd ama ahaado qaab oo lacag ah oo staking iyo waxaas aad sameynaysid hadhow markay coinkood ay soo dejiyaan oo abaalmarin lagu siinayo sidoo kale waxaa jira NFT yaal NFT asigan sidoo kale qiimo ayay leeyihiin burankeyga hor lasoo dhaafaysan sidoo kale waa lagu kacsanaay marka NFT hadaa gadatid oo sugtid asigan sidoo kale qiimihiisa sarka ayuu sameyn karaa sidoo kale waxaa jira qaab oo sarif le ahaan hadaa oo qof taajir aad tahay ama lacag aad haysid oo qof dad kale u sarifaysa marka dada USDT baahi u qabo ay kaarbangi ma haystaan waxay rabaan marka qof oo howshaas u fududeynayo adiga dollar haystaa USD caadiga ah ani waxaa haystaa USDT ah aad lacagta isoo diraysaa ani crypto ahaan kugu soo diraa sidaas ay tan lacag loo sameeyaa macnaha lacag yar saaranaysaa qof walba oo markaas ay lacag u diraysid okay waxaad noo sheegtay ilaa dhowr wado ilaa 4 wado marka wadadee ugu fiican oo cryptocurrency-ga marka lacag looga sameyn karaa ma daily trade-ka mise long term investment-ga mise qaybka kale yani qaabkee ugu fiican ugu fudud oo qofka shakhsiga Soomaaliga oo lacag uga sameyn karaa qaabka ugu fiican dabcan ganaas markii la imaado waxa waaye long term markii la dhahayo macnaha muddo oo adiga sanad 2 sano 3 sano 4 sano inaa wax gadatid aad sugtid kaasa ugu saabsan kaasa macnaha maanta profit ugu fiican sidoo kale trader ugu jira traderkan waxa asagana wixii markaas maalintii wixii ka faa'iidad amal waxa laga yaabaa maalintii mar $10 mar $20 hadba raas maalka adiga aad haysatid laakiin investmentiga wax gaar ah loo okay marka waxaad ku talinaysaa ama is leedahay qofka uu maanta oo yani lacag uu uga sameyn karaa qaabka long term investmentiga qofka طبعا qofka raas maalka haysto qof lacagta haysto laakiin hadii oo adiga raas maalkaaga uu yar yahay ko waxa u baahan tahay inaad raas maalkaaga aad weynaysid sidoo ku weynayna waa trade inaad sameysid tusaalahan coin aad gadatay sarka ayuu ku sameeyay waa gadanaysaa faa'iidada kala saaraysaa hadan coin kala gelinaysaa sidoo kale sarka uu ku sameeyay macnaha wixii faa'iidaysid waxa aruuray marka lacagtaada way kordhay su'aashaasi maaragtay hadda aad ka jawaabtay su'aal la mid ayaan rabay inaan ku weydiiyo oo ah yani shakhsi noocee ah ayaa lacag ka sameyn kara marka yani su'aasha waxay sida u dhacaysaa waxay tahay shakhsi noocee ah markaan ku leeyahay yani ma shakhsi lacag weyn haysto oo kaliya ayaa maaragtay cryptocurrency lacag ka sameyn karo misana shakhsi caadi ah sida maaragtay maadaama hadda Soomaali aan nahay su'aalahan ama yani sababta aan uga hadlayna arintan ay tahay maaragtay in ardayda ama qofka shakhsiga Soomaaliga ay dhalinyarada ah inuu lacag ka sameyn karo marka shakhsi noocee ah ayaa inta badan lacag ka sameyn karo ma shakhsi lacag haysta oo lacag xajmi weyn haysta mise qof kasto ayaa gali kara suuqan oo lacag ka sameyn karo suuqani duran ahaantii waxa waaye suuq oo decentralized oo qof walba macnaha oo gacantiisa uu ku dhigi karo oo maanta uu gada karo waxa kaliya u baahan tahay waxa waaye mobile iyo internet iyo waxyaabaha asaasiga ah marka lacag yaa ka sameyn karo suuqani duran ahaantii qof walba ka sameyn karo laakiin mar walba ay lacagta ay badan tahay mar walba ay faa'iidada ay badan tahay macnaheedu ma aha hadii lacag yar tahay state inaad lacag ka sameynaynin ma waa ka sameynaysaa laakiin waxa waaye marka كو إنا علميس أدبرتت سوق هني سيد العقل وسميها العقد هذا طبعا $100 هذا ما أنت أجشتت $100 معناها كسوق من إنه $100 وكون أخذه طبعا حوالي هذه الناس كشقيست واحد برتت سوق هني سيد الشقيان سيد كلنا العقل معناها شقيست بشي عمل إنه واحد أو خون ديست أتمال كش أقسميست حجر وحلي هذا compounding effect صوتا ما أنت دي أو $100 هالمرة أتجلست aad iska sugtid iyo hadii $1,000 oo bilooyin kala duwan aad ku shubtid isku mid ma aha markaas waxana lacagtaada way sii badanaysaa adina sidoo kale bishii wixii awoodid amal maalgashi ku sameeysaa macnaha lacagtaada ay ku sii kordhaan okay Zakaria waa maxay su'aashan aan rabo hadda inaan ku weydiiyo waxay tahay waa maxay qaabka ugu fudud ee shakhsiga dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah oo dhaqaale uga sameyn karo suuqa crypto inkastoo su'aashaas ay ka jawaabtay haddana waxaan rabaa si gaar ah inaan ku weydiiyo oo ah shakhsiga Soomaaliga ee dhalinyarada ah ee iskuulka dhiganayo ama yani jaamacadda dhiganayo qaab noocee ah oo ugu fudud ayuu maaragtay suuqan ku soo gali karaa ama lacag uga sameyn karaa wallahi maanta aniga shakhsi ahaan hadda crypto oo ever aan ka bilaabo lahay oo lacag dhan aan haysanin waxa أنت بالله لاي airdrops وحلو يخان airdrop كاسيت أياك فايدة سلاي رأس المال يرد هايستد airdrop كاسيت شروطين كيس أيار عيسى وحلو ودر أيا سمينيسا كده بحال العق أيا الوسينا العق كاسيت أمرك airdrop يالبدن عندك خيف قاعدة طبعا مرة حلوسينا ويسي بدن أيان
kuwa qaar waxay kaa baahan yihiin marka raasal maal aad u yar transaction fee waxaasid inaad dhiibtid ama lacag yar staking inaad ku samaysid marka hadiiba qof kale wuu ka duwan yahay qof cajira oo lacag haysto oo laakiin uu qaab uu fiican uu lacag uu ku samayn karo si fiican haddii tahay lacag badan ay tahay investment samay kartaa hadda artidna oo lacagta ay yar tahay trading samay kartaa sa lacagta aad kordhisid si fiican okay su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay marka crypto ma waxay u baahan tahay barasho gaar ah sida suuqa forex-ka oo kale mise waa wax iska fudud oo qof kastoona baran karo yacni muddo intee leeg ayay qaadan kartaana inta uu qofkan daraasinayo ama baranayo qofka ku dadaalayo ee baranayo muddo intee leeg ku qaadan kartaa su-aal fiican waa taasiyatay barashada run ahaantii cryptocurrency waxaa barasho oo gaar ah waaye waxay kaa rabtaa waqti badan inaad gelisid saa u fahantid cryptona lagu sheego waxaa bad waaye waxaa cilmigiisa ma dhammaado marka qaabka oo ugu fudud ama qaabka qofka uu ku baran karo run ahaantii adiga 3 bil ilaa 6 bil waxyaabaha asaasiga dhan waa baranaysaa wixii ka dambeeyna waxa waaye khibradii waaye wixii aad soo baratay inaad practice ahaan aad u samaysid aad fahantid kadib inaad sii guda gashid okay laakiin markii laga hadlayo qaabkan long term investmentiga ama maaragtay qaabkan day trade-ka oo kale yani barashadeedu waa yani ma isdhihi karnaa muddo 1 bil qofka uu ku fahmi karaa misana sidaa sheegtay 6 bilood waa inuu qofka maaragtay crypto gacanta ku hayo intuuna lacag gelinin maya barashada horta ko inaad crypto aad fahantid waxaa 6 bil ku ma qaadanaysid waxaa muddo kooban ay ku qaadanaysaa qof walba fahamkiisa waxyaabaha kaliya inaad fahantid crypto inuu jiro blockchain waxaa seetay waxyaabaha asaasiga ah laakiin practice inaad si fiican oo fahantid waxaa waqtiga kugu qaadanaysaa so qofka ilaa 3 bil waxyaabaha asaasiga dhan macnaha wuu fahmi karaa oo trading wuu sameyn karaa investing ayuu sameyn karaa waaladooyinka sida u shaqeeyaan taxi sida wax loogu gato waxyaabahaas dhan macnaha oo waqti qaadanaya waay inaad fahantid kaaga baahan inaad waqti aad gelisid inaad practice aad gelisid laakiin faham guud ah muddo kooban ayuu ku qaadanaysaa isbuuc 2 isbuuc kaliya fahan aad daartid waa ka fahmi kartaa okay waa tahay su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo oo aadkana muhiim ku ah ayaa waxay tahay sidaa ogsoonahay waxaa jiro platformyo maaragtay crypto oo macnaha la galo si crypto aad u isticmaashid ama maaragtay u iibsatid sida Binance oo kale sida Coinbase oo kale so adiga platformkee ugu fiican aad isleedahay oo aad ku talinaysaa ama qofka uu isticmaali karaa طبعا انا اكسجال بدنا استعمالها لكن كانت كوات waxaa ku jiro Binance maadaama oo de wadanka uu ku shaqeynayo asaa uu fiican maanta hadaa ku dhaho Coinbase isticmaal aad wadanka aad joogtid Coinbase ma isticmaali kartid so wixii markaas adiga oo isticmaal kartid oo kugu fudud ama kugu dhow kaasita ay isticmaalaysaa hadii oo Mareykanka aad joogtid amal Coinbase isticmaal kartaa sababtoo Binance kama shaqeeyo waxay isticmaalaan Binance US laakiin hadaa dalka aad joogtid Binance waxa ay NFI okay wuxuu u baahan yahay sidaan ogsoonahay maaragtay marka platformyada marka ku biiraysid requirement-ya jiro so muxuu u baahan yahay oo qasab ku ah marka qofka si uu platformyadan u isticmaalo ama uu soo biiro waa su'aal aad u muhiim ah arintani sababtoo ah su'aalaha yani qofka meesha ugu horeyso ka bilaabayo horta waa inuu platform helaa ama meel oo maaragtay si uu maaragtay oo crypto u iibsado ama maaragtay oo suuqi maaragtay uga faa'iideysto so maxaa waxyaalaha asaasiga u baahan yahay maxaa kamid ah waxyaabaha asaasiga waxaa kamid ah horta qofka inuu jirnaado 18 sano hadaa 18 sano ka yartahay waxa daada oo qaangaarka ay ma gaarin soo akoonti kama furan kartid kuwa shuruuda koowaad inaad 18 sano jir aad tahay sharadka labaad oo ah inaad aqoonsi aad leedahay sida passport camal hadaa Soomaali aad ku nooshahay passport NFI passport hadaa heshid kadib waxaa u baahan tahay kaar bangi macnaha ama qaab oo lacagta ugu shubo lahayd dollar استعماشها ama euro استعماشها lacagtaas ay tahay fiat waxarta marka crypto aan inaad u soo gelisid waxa baanay marka kaar bangi soo kaar bangiga waxa way shuruud oo saddexaad u baahan tahay kadib waxa way ina cilmigiisa aad baratid you are good to go fiican okay waxaan kale su'aasha kale oo aan rabo inaan ku weydiiyo marka waxay tahay maadaama aan xoog saareyna dhalinyarada iyo maaragtay dadka iskuulada iyo jaamacadaha dhiganayo meeqa lacag ah ayuu qofku u baahnaan karaa soo u bilaabo crypto ama day trade-ka ha ahaato ama maaragtay long term-kaas laftirkeeda ha iska ahaato yani lacagta ugu yar oo qofka maaragtay suuqan ku soo gali karo yani maxaa is leedahay exchange ahaan lacagta ugu yar oo ku shubi kartida ah $15
طبعا trading waxaa jirta directed in ka badan waa ku shubi kartaa qof walba asi iyo duruuftiisa laakiin $50 $100 waa ku bilaabi kartaa. Okay, si fiican. So qofka $50 $100 uu ku bilaabi karaa laakiin lacagta ugu yar oo qofkan hadana ku shuban karo waa $15 ilaa $10. $15 Binance $15 ayaa ugu yar. qofka maaragtay day trade-ka oo kala sameynayo kuna bilaabay lacag yar meeqa ayuu macnaha maalinkii ka sameyn karaa maadaama day trade uu sameynayo maxay kula tahay lacag yar oo qofkan ku bilaabay maalinkii ama bishii oo kale muxuu sameyn karaa ayaad is leedahay? trading طبعا waxa waaye khasaare iyo faa'iido waaye marwalba ma guuleysanaysid hadda waxaa ku xiran tahay lacagta adiga aad haysatid iyo aqoonyaasha adiga aad gadanaysid oo trading aad ku sameynaysid laakiin maalintii hadii oo $2 $3 $5 aad sameysid lacagaasid ay aruuray marka waxay ku xiran tahay trading aad sameynaysid iyo lacagtaada laakiin lacag yar hadda haysatid adiga bishii maybe waxay trading aad sameysaa ku xiran tahay haliya aad ku guuleysato so halaas sameey kartaa ma dhihi kari laakiin hali adiga aad ku guuleystid iraas maaka wuxuu yahay. Okay, maadaama maaragtay Binance-ga ama Coinbase-ka ay yihiin platformyo madax banaan oo maaragtay application iska ah yani waa maxay jansiga ah in la dhici karo qofkan ama akoonkiisa loo dhici karo ama akoonkiisa la jabsan karo janskaas waa sidee macnaha halkaas bal naga yara jahil bixi. Bounty macnaha oo ugu daciifsan maanta markii la imaado oo dhanka security waxa waaye bini'aadanka wax walba macnaha bini'aadanka ayaa ugu daciifsan maanta hadda password-gaaga aad easy u yahay hooyo macaan kuwa laba saddex ka dhigtid dabcan wuu fudud yahay inuu akoontigaaga laga jabsado sidoo kale hadii oo linkiya lagu soo diro password emailka aad isgelisid si wacyi dare dabcan markaas akoontigaaga laga jabsan karaa oo waxa ku jiro laga qaadan karaa so wacyi gelinta oo dhanka amniga internetka aad ay muhiim u tahay sida oo password-ga password adag inaad ka dhigtid iyo sidoo kale two factor authentication inaad ku xirtid. Okay, aad u maasan tahay waxaa jiro sidoo kale maaragtay coinan la yiraahdo stable coin sida USDT oo kale maxay uga duwan yihiin coinanka kale yani waa maxay? coinankaasi sida u sheegtay magaciisa stable coin ayaa la yiraahdaa coinankaasi marka badnaan ma dhaqaaqaan waxay u dhigmaan halkii dollar oo USDT ah sida halkii dollar oo dollarka caadiga ah coinankaasi marka waxaa lagu talgalay in coinan kale lagu gato ama in lacag lagu keedsado tusaalahan coin ayaa iska gaday waxaa rabtaa marka coinkaasi markuu hoos soo dhaco inaad iibsatid hadda dhaadid coin kale oo bitcoin ama coin kale gelina volatility ayuu leeyahay lacagtaada hoos u dhac ayaa ku imaan kara so waxa u baahan tahay lacagtaada inay sideedad ku ahaato waxaa ku save garaysanaysaa marka USDT ahaan lacagtaada mis dhimayso. Okay, yani marka trade markaad ka soo baxdid oo kale ama lacagtii aad coin kale tad gelisay aad investment ku sameysay kala soo bixisay USDT aad ku soo ceshanaysaa. Sifan. Okay, ugu dambeyn qofka soo u bilaabo crypto maxaad kula talinaysaa adiga fikirkaaga ahaan maxaad kula talinaysaa qofka Soomaaliga ah ee doonaya inuu crypto ku soo biiro maxaad kula talinaysaa? runtii waxa uu talinaa qofkaasi qofka inuu cryptocurrency u barto midda koowaad waxa waaye knowledge inuu wax u barto waxaa jira maanta waxaa joognaa 2024 aad ay u fududahay maanta wax walba online ayaa ka heli kartaa sida YouTube-ka camal dad badan ayaa sharaxaad ka bixiyo sidoo kale channel ayaa ku leeyahay YouTube-ka oo sharaxaad aan ka bixiyo dad badan oo Soomaali iyo ajaanib iyagana sidoo kale sharaxaad ayaa ka bixiyaan inaad kaliya aad baratid oo waqti aad gelisid hadda isdhaysa aniga ma fahmooyo oo waxaa rabaa nafsadeena oo maalgeli aan ku sameeyo koorsooyina qaadan kartaa saa ku baratid kadib waxaa bilaabo kartaa masha Allah di cilmigiisa aad leedahay maanta wax walba ku fududaanaya knowledge oo maasan tahay waxaa jiro maaragtay inkastoo muuqaalkan aan xooga ku saaraynay dhalinyarada iyo maaragtay dadka raba inay lacagta yar ku bilaabaan haddana waxaa jira maaragtay dad dhaha dadka lacagta haysta lacagtiina soo dirsada si aan crypto kugu maalgeliyo maaragtay aniga idin maalgelinaya dad noocaas u hadlaa jiro yani dadka lacagta haysta maaragtay daneynaya in crypto ay ku soo biiraan ayagu maxaad kula talinaysaa? runtii waa jiraan dad saas oo ku dhahay lacagta noo dhiib anaga ku maalgelinayno anaga lacag ku siinayno bishii halaasaytay dadkaas badnaa waxay badeen dad oo scammers oo rabo in dadka ay dhacaan qofkii ku dhaho lacagta anaga ku maalgelinayo ha ka yeelin qofkaas ha aaminin lacagtaada daartid ina oo maalgashi aad sameysid adaa samey kartid kaliya aqoontiisa baro qofkaas oo lacag anaga bishii halaas ku siinayo ku dhahayo wuxuu badan tahay inuu scammers u yahay oo lacagtaada u ka qaadanayo.
ma doonayno maaragtay in muuqaalka uu nagu sii dheeraado ugu dambeyn marka Zakariya su'aashan ku weydiinaa waxay tahay aadkana muhiimka u ah laba su'aal waaye waa kala qaadayna su'aasha ugu horeysa waxa weeyaan waxa jira Soomaalida markii laga hadlayo crypto ama maadaama maalmahan crypto uu trending yahay oo aad looga hadlayay dadkeena Soomaaliyeed maskaxdooda waxa ku soo dhacay waxay tahay waxa jira barnaamijyo lagu dhacay oo maaragtay oo kamid ahaa barnaamij CJL jiray iyo mid hadda ugu dambeeyay oo maaragtay scam ahaa asagana oo trade bot waxaas camal inay dhahayna u maleynaya marka crypto yani waa sidee xaaladeedu ayadu ilaa muddo intay leegay soo jirtay sidoo kale to herkeeda waa maxay yani in la isku dhici karo in dadka yani way cabsanayaan scam iyo waxaas ka cabsanayaan fahant marka bal arintaas maxaa u jawaabaysaa su'aasha kale oo ku weydiin doona runta waa jira qaabab oo dadka lagu dhaco dadka badnaa waxay u gacan galaan dadka scammers oo riya laga gadaayo kaali iga taajir kaali aan isla shaqeysano oo platformyaal loo soo diraayo markii lacagtooda ay ku shubtaan oo kadib oo lacagtooda la baxaayo crypto ahaan asiga waxa way safe blockchain iyo waxa seetay laakiin markii la imaado exchange-yaasha iyo waalidooyinka iyo waxa seetay waxa way marka adiga gacantaada soo galayaan waxa laga rabaa marka si taxadir leh waxa seetay inaad isticmaashid waxa inay safe ay ku yihiin marka exchange isticmaalisid waaladkaaga seed phrase-kiisa lagu siinayo inaad dad kale aad la wadaagin haddii kale macnaha ma lagu dhici karo laasim qofku wuxuu u baahan yahay keyga ama private keygaaga oo waaladkaaga ama passwordga emailkaaga oo Coinbase ama Binance sida macnaha wuxuu ku jiro oo kala bixi lahayd ma sidoo kale asiga safe okay su'aasha kale marka waxay tahay oo aad ka muhiimka ah oo shakhsi kastan isweydiinayo in laga jahal bixino uu doonayo waxay tahay crypto ama cryptocurrency halal miya misana xaraan waay cryptocurrency waxa waaye bitcoin ahaan hadda fiirsid xalaal waaye culimada qaarkood way isku ikhtilaafaan kuwa qaar waxaa jira sidoo kale xaraam tusaalahaan coin hadduu ka shaqeynayo gambling kuwa khamaarka طبعا kaasid xaraam waaye su'aasha kalena aad weydiisay yani crypto guud ahaan xalaal waaye laakiin coinan waxa jiro xaraan ah ay ka dhigan tahay bitcoin amal xalaal waaye inkastoo debate ay jirto oo dad qaarkood culimo qaarkood ma ogna ay ku dhahaan kuwa qaar xaraam waaye ku dhahaan kuwa qaar xalaal waaye laakiin coinan waxa jiro waxay qabtaan hadba wuxuu ku xiriyay mashruuca coinkaasi projectkaasi hadduu ka shaqeeyo wax oo xaraam ah soo galayo coinkaasi xaraam waaye si fiican aad u mahadsan tahay waxaan rajeynayaa in maaragtay ay wax badan ka faa'iido doonaan dadka oo maaragtay su'aalahan inta badan su'aalaha isweydiinayaan dadka ay yihiin su'aalahan waxa u soo xulunay yani in ay yihiin su'aalaha inta badan ay dadka isweydiinayaan oo maskaxdooda ka guuxayo waxaan rajeynayaa maaragtay in maaragtay wax badan ka faa'iido doonaan sidoo kale to Zakariya waxa uu leeyahay kanaal oo uga hadlo maaragtay cryptocurrency oo xoog ku saaro insha Allah asagana halkan ayaan soo saari doonaa sidoo kale linkiga description-ta sidoo kale linkiga qaybta description-ka ayaa soo gelin doona ama commentiga ugu horeeyo ayaa ku soo biin gareyn doona Zakariya aad ayaa ugu mahadsan tahay maaragtay waqtigaaga iyo maaragtay aad ayaan kaaga mahad celinayaa ما شاء الله بريد ما شاء الله adiga mudan barada ما شاء الله waxay ahayd wax oo aad u wanaagsan maanta inaan wada kulan aan yeeshano dadka Soomaalida sidoo kale aan ugu faa'iideyno waanida dadka aan ugu waalnaay waxay tahay inay waxay bartaan cryptocurrency oo ahaantii lacag waa laga sameeyaa bitcoin iyo xaniitin wax cusub ma aha oo waxay soo jireen 15 sano waxa maanta isha soo baxay maaha sidoo kale insha Allah mustaqbalna way leeyihiin insha Allah in aad ugu mahadsan tahay Zakariya waqtigaaga halkaan ayaan muuqaalka insha Allah ku soo gabagabeyn doonaa. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.